anigu gaadiidley baan shacabka gaadiidley da ee dulmanayaalka ah Abdullahi Cali Faarax cunaye waxa uu ka mid yahay milkiilayaasha leh gaadiidka xamuulka ah ee ka shaqeeya ka dhaweyn ee magaalada Muqdisho waxa uu ka cabanayaa shirkado uu sheegay in dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ku wareejisay ka dhaweyn ee magaalada Muqdisho oo shaqo joojin ku sameeyay gaadiidkii ay kaga xamaalan jireen dakada weyn ee magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in xilligan shirkada gaar ah ee dakada weyn ee magaalada Muqdisho iska maamulan waxa uu dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ka codsaday inay wax ka qabtaan takrifalkan awoodad uu sheegay in ay ka wadaan masuuliyiin dawladda ka tirsan ee marka maamulo dakada weyn ee magaalada Muqdisho oo dhiga kaga jaqa shakhsiyaad dawladda kamida oo saaxiib gaadiidku ay kamid tahay oo maamulaha dakada uu kamid yahay iyo shakhsiyaad shacab ah oo mukhallaseen oo dakada loo xiray ayaa shacabkii baabiyay anuu waxa marka aan u doodayaa waxa weeye afhayeen baan waxaan u ahay gudiga dulmanayaalka cabashada gaadiidka afhayeen koodan xuquuqdii aan lahayn baan weynay markii aan mudacabanayay shirkada dadka aan afhayeenka u ahay buu laysankaana siiyay hadda aad duubteen masana waxaa naga joojiyay oo laaluus ku joojiyay iyo musuqmaasuq nimankii dakada loo xiray ee kambaniyaalka ahaa ayaa cagta iga saaray waxay yihiin faylasha tan waxaan dacwoonaya dowladdan dambe maxamed cabdullaahi farmaajo iyo maanta inta ka dhexle baan dacwoonay raggii aniga ila madaxa qarax baa loo dhigo lagu laayay anigu weli waa noolahay walow kaana ayay hanjabeen oo intaasoo jeer yiraaheen waa ku dilaynaa hay-adaha nabadgelyadana waa la socodsiiyey dadka dhiigayga lehna waan la socodsiiyey haddaan sababsado gacan bili aadmi inay nimankaa shirkadaha mas-uul ka yihiin oo ay idileen waxaan anigu marka aan u doodayaa oon ka hadlayaa waxaa weeye aniga iyo ragga afhayeenka aan u ahay ee lagu dulmay dakadii oo loo diiday inay xaquuqda aan leenahay aan ka helo dakadii dega soomaaliyeed ay noqoto oo aniga laba sano ka hor ayaa iigu dambaysay waa dhaweyd bay ii yeedheen lix tirii baan ka qaaday oo ay laba silic iyo saxariir aan ku qaaday waddooyinkii oo xidhan intaasoo maalmood markii laysoo celiyey oo mid walba noqday oo laysoo celiyey oo $100 baan ka helaa ee kharash ka badanay uu igalay ayay lix tirib siiyeen kilo gaari baan ahay afhayeenka waxaan ahay dulmanayaalka gaadiidka afhayeenkoodaan ahay waxaan anugu ka cabanaynaa dulmiga nala ku hayo lacagta baadda oo nala ka qaadayo dakadii oo ay naga yeesheen nimankaasi oysan nooba ogolayn wixii ka soo hara anigu maba galaba bilkuliyan waayo waa adkaysan waayey isticmaalkii waa u adkaysan waayey waxna iigaba soo hari maayaan gaari in maleya madaxweynaha xafiiskiisa u sukeeya wasiiraad baan ugu dhiibay qoraa aqalka sare ayuu yaallaa senatarka senator liya eliyaas ayuu xafiiskiisa yaallaa senatarka ugu sarreeya gaadiidka iyo aqalka sare inuu iga gaarsiiyo ballan buuna iga qaaday wuxuu yidhi bisha tan buu xiraanayaa marka uu soo noqdo ugu yaraan lix biloodna waa la yaallaa marka la furo baarlamaanka ayaan kuu yeedhaynaa waxaaka jirin oo muqdisho ka jirta carada waxay maqashayaan iyo adduunweynaha dadkii waa hagaagay midna waa la gaadhay waxaa la gaadhay homrenberg cadaalad baa la gaadhay dadka muqdisho ma wayna cadaaladda wax kulahayn annagu ma ajnabi baan nahay ma shaqsiyaadka maxaa siiyey xaquuqdii dadweynaha ka hortaagan cadaaladda shacabka iyo waxaan hortaagan waxaan ka codsanaynaa inay shacabka cadaalad u soo celiyaan oo ay u xaqsoodaan oo ilaahay ay ka baqaan 20 sano dadkanu dowladaanu wada noolaa maantana qaar badidoodu waa baabeen mahad xasan cabdi maato wakal telefishinka star magaalada caasimada ah ee muqdisho